waxaanu ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sayliici wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga talada hayaa kulmiye ayaa maanta fagaaraha beerta xurriyadda kala hadlay boqolaal taageerayaal ah oo xisbiga kulmiye isugu soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda waxaana ay dadweynaha u jeediyeen khudbado la xidhiidha ololaha doorashada si ay taageerada xisbiga kulmiye u soo saari lahaayeen musharax madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi khudbadii halkaasii laga jeediyeena waxaa ka mid ahaa Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kuniyaha guuleysto Soomaali ahaan walaato kuniyaha guuleysto midnimada Soomaaliland in la ilaaliyo in nabadda la ilaaliyo in anshaxa la ilaaliyo inaynaan caytamin inaynu nabadda qof kasta oo taagan maanta quruxda halkaa ka muuqata iyo dhalinyaradeenna iyo dalkeenna waxa aynu ku nabad iyo caano maalay waa nabadda inaynu muujino dareenkeenna inaynu muujino cududeenna inaynu muujino caqligeenna inaynu muujino akhlaaqdeenna aynu ku dhisayno xisbigeena kulmiye ee aynu ku dhisayno murashixiinta xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Iscaciil Sayliici madaxweynaha daahir riyaarankaay madaxweyne axmed maxamed maxamuud silay dhammaantood mid waliba dalkan iyo qarankan wax weyn buu qabtay halka ay maanta soo gaarsiiyeen iyo haykalkaa dowladnimo ee axmed silay sameeyey ee uu gacanta ku hayo waxaa halkaa ka sii qaadi karaa kulmiye oo doorto xisbiga kulmiye kulmiye wuu guulaystay xukuumaddii xisbiga kulmiye madaxweyne siilaayna way guulaysatay sidaa darteed kulmiye soo guulaysan maayo kulmiye soo doorashada guulaysan maayo caasimadda Hargeysa oo ay ku dhaqan yihiin dadka ugu badan codbixiyaasha qaranka kulmiye maanta kulmiye miyay canaananayaan miyay hiifayaan miyay haaraamayaan sideeba ahay 7 sano ka hor caasimadda Hargeysa kulmiye uu guulaystay wax uu qabtay maanta sharaf weyn ah inaan idinka soo qayb oo maalintii afraad xisbiga kulmiye uu lahaa ismuujinta waxaan idin ballan qaadaynaa warartiina ka ballan qaadaynaa inaan maanta aynu hagaajin doono nidaamka wax qaybsiga oon dhisi doono Soomaaliland wadajirkeeda iyo xudanahaasheeda in khayraadka dalka wixii yimaada loo sinaado xaq dhaqaale iyo xaq shaqada waxaan ballan qaadanaa in cadaalad uu maamuli doono inaan garsoorkaas oo wax badana ka qabanay oo shuruucda dalka aad maartay wax dib hagaajin baan ku samaynay inaan sii adkayn doono oo la dhaadhicin doono shuruuc maartay maxkamadaha ilaa heer degmo iyo heer tuulo gaarsiin doono in amniga aad iyo aad la xoojin doono maxamed xuseen jaamac star tv Hargeysa.